xildhibaan Khalif Hashim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jubaland ayaa ku geeriyooday magaalada Kismaayo kadib markii gaari uu watay lagu xiray miino sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga ee Jubaland sida warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee aadan Kismaayo qaraxano aha miinada baabuurta lagu dhajiyo ayaa waxa xalay fiidkii ku geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Khalif Hashim Nuur oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka labaad ee maamulka Jubaland xilli gurigiisa uu ka soo baxay Colonel Maxamed Nasir Guuleed taliyaha ciidanka booliska gobolka Jubada Hoose oo la hadlay VOA ayaa waxa uu ka warbixiyay sida uu ku geeriyooday Allah u naxariiste xildhibaan Khalif Hashim Nuur ان الله وانا الى رجعنا هذا ما غير حلبان كو هو كدنتي غاديي سيبا مينو نمان سي دغ خبياش او خيدن ماركا ماركو غوريي سي كسو باخاي واخيرو كسوداي مينو لو قرخ غاديي كو قرخ مينو ما جتا سو كدن دالو معرف انا هذا نو ديري دي واخ لو لا خيداي با دتان با سودا واي ميتشينا وا ميل با لا دغاي انا سكينا ما ان جون غولي سان دون ما دغ خبياش ان شاء الله ان مالمهن وخا جرتي هولغل سوداي او عيدمدو اي ودين marka maxaa lagu soo qabtay maxaas isleedahay way ka dambeysay weerarkan xildhibaanka lagu qaaday lagu dilay okay nimanka su'aal walba ino ahaayeen in waxa ay dadka magaca leh Soomaaliyeed ay laayaan baa walba ka shaqeynayaan marka waa taas wax iska caadi ah in Soomaalida wax garadka ama macnaha la dilaan oo dadka Soomaaliyeed oo ay labaanta Soomaaliyeed ay baabiyaan taas wax qirsi walba soo jirtay ay oo galadi anaga ka jublaan ciidamada abnaba wadeena wali waa socdaan wax badan oo muxuu ahaayay lagu guuleystay oo iyaga qaqabashadoodan waa jirtaa aan rajaynayaa in xididkooda aan siibi doono maalinta insha Allah shacabka Soomaaliyeed ismaay ku nool waxaan baaq u dirayaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Culojoog oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka labaad ee maamulka Jubaland ayaan wax ka weydiiyay waxa uu ka yaqaano xildhibaan Khalif Hashim Nuur oo ku geeriyooday xalay fiidkii magaalada Kismaayo kadib qarax lagu xiray gaarigii uu watay xildhibaankaas wuxuu ahaa kulleeg oo aan wada shaqeynno saaxiibnahay wuxuuna baalka aadnin dhalinyaro oo aad u wanaagsan buu ahaa oo shaqo fiican kuna cusba siyaasadan hadda oo xildhibaanada hadda ugu dambeysay soo noqday xildhibaan marka nin aad iyo aad u wanaagsan oo ikhtiyaar ah oo dhalinyaro oo aad iyo aad u furfuran oo aad u wanaagsan buu ahaa marka adigu baawulkiisa uu makhribkiisa soo hordhigay maruu ka soo baxayna adigu baalka idinkan qaraxba la kulmay qaraxaas adigu baalka idinkan ku dhintay marka saaxiibkan Allah u naxariisto ee samir iyo iimaan baan ummada iyo islaamka abuu yaan u sheegay ELKGba marka nin taas uu aan waqaan taas uu wanaagsan wada shaqeyn waa xildhibaan ku xaas iyo caruur buu lahaa baalka idinkan Khalif Hashim baa la yiraahdaa marka xaas iyo caruur buu lahaa iyo guriga magaalada deganaa ee Kismaayo ahaa marka xaas iyo caruur buu ka tagay asiga kaliis baan geeriyooday qaraxan uu ku geeriyooday xildhibaankan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubaland ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo ay ka socdeen howlgallo baaritaan ah kaas oo saraakiisha ciidamadu ay ku sheegeen inuu yahay mid amaanka lagu xaqiijinayo aadan maxamed salaad VOA magaalada Kismaayo